greeting salaam gaaban all praise amaan oo dhan is due waxay u sugnatay to the glory allah ilahi imunadeysan ee nazahan naxariista badan whose immense baahdiisa and capacity awoodiisa can't be compared with anything else sheekala aan la barbar dhigi karin the one allah who has put up tagay the sky irka without trunks jirada laan The one Allah whose angels malaa'iktiisa serve e ku adeegto with his commands awamirtiisa iyo amradiisa the narisha nafaqeeyaha and the killer iyo dilaaga the most benevolent Allah naxariista naxariista guud una xariista mu'miniinta iyo kuwa gaalada marka adduunka la joogo the merciful Allah naxariista naxariista gaarka una xariista mu'miniinta maalinta iyo malaaqiro I give waxaan siinayaa my second thanks mahadnaqiga labaad to my admirable honorable talented and respective instructor macallinkayga xurmada leh kartida leh sharafta leh admirable ee aan marka amaanta mudan la qadariyo sareeya admirable inta waa ku soo dhici kartaa macallinkayga xurmada leh kartida leh شرفت له إسلامك أنا أمان تمضان أما سرية whose unremitting effort ذلك إيسا أن كلا جوكسي غلاهين made me possible إغادي غاي سورة غل to stand in an استاغو ahead of hundreds of students بغلال أردي هرتوضا and instructed me إبارينا how the language سيدا لغدا is spoken لغوها الله correctly سيسحن precisely سيسحن أما سيكوان and coherently to yesu isku xiran sidoo kale third marka saddexaad I thank waxaan u mahadcelinaya all dhamaan the audiences dhageystayaasha ama daawadayaasha and the esteemed participants ee ka qayb galayaasha xurmaysan who have gathered here halkan isugu soo aruray anonymously si loo wada dhan yahay oo aan kara hal kala har lahayn My heartfelt thanks waxaan u mahadcelinayaa mahadnaqiga kasoo gaay qalbiga heartfelt kasoo gaay qalbiga my heartfelt thanks mahadnaqiga qalbiga kasoo gaay I am in high is breed waxaan aad ugu faraxsanahay in high is breed waxaan aad ugu faraxsanahay to convey you in anything garsiyo my confident and warm greeting salaanti la diiran ee kalsoonida aan ku qabo which salaantaaso I can't juxtapose aanan la barbar dhigi karin to any other item shay kale a greeting salaan which emanated from kasoo burqatay oo ka timid the substantial parties qaybaha aadka u tira badan of my body ee jirkeyga with wadata ma joy farxad badan and pleasure iyo reenreyn That is taaso ah Allah is glory naxariista ilaah and blessing iyo barakadiisa bii ha noqoto upon you dushiina